maxay <muchay> -oh ka dhigan -oh -ha -e tahay inay hogaamiyayaashu noqdaan fardafuul oo soomaalida uu ahaa dhaqan soo jireena waa kuma hoggaamiyaha faraska la saaray gudaha somalilan ee wakhtigan xaadirka a aadka loo hadal haya waxaa jira saddexdan siyaasi mid ka mid a oo ka dhacay faraska ila xogogaaliina noo xaqiijiyeen inanu fardafuulka hore u aqoon warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa inuu noqdo hoggaamiyuhu fardafuul waxa ay ka dhigan tahay soomaalida ayaa fardafuulka waxa ay u leedahay dhaqan soo jireena waxaana uu ahaa sheyga keliya ee lagu xaragoodo waktiyada qaarkoodna diriirta lagu galo oo waxa uu ahaa hubka keliya ee ay haystaan iyadoo hablaha gabaati looga gaba bixin jiray oo lagu sharri jiray inaniba inanta ay ka qaalisan tahay waxa soo badanaayaa muddooyinkan dambe hogaamiyayaal isku soo sawiraya faraska waxaana ay ka dhigan tahay inuu siyaasigu leeyahay saddex calaamadood oo u ah maamulka iyo talada muhiim qodobka koowaad ayaa ah go'aan iyo indheergaradnimo inuu ku maamulayo dadka uu hogaamiyaha u yahay wakhtigaasi geesnimada ayaa noqonaysa qodobka labaad oo lagama maarmaan u ah maamulka iyo hogaaminta waxaana uu bannaanka keenayaa hogaamiyahaasi inaan looga guulaysan karin halgan kasta oo uu galo inuu yahay in dheergarad oodoorasi kara waxa no soo socdaah ayaa ah qodobka saddexaad iyo farriinta ay noo soo dirayaan siyaasiyiinta isku soo sawiraya faraska madaxweynaha somalilan ayaa la sheegay inuu ahaan jiray fardafuul soo jireena waxana uu muuqaal iska soo duubay isaga oo ku xawaaraynaya mid ka mida noocyada fardaha ugu quruxda badan no uguna dheereeya tanina waxay caddaynu noqonaysaa inaanu kana dhicin lana saarin oo aanu ahayn hogaamiyaha aadka loogu hadal hayo baraha bulshada ee farasku la buubay guddoomiyaha xusbisiyaasadeedka ka ah ayaa isaguna ah hogaamiyayaasha faraska isku soo sawiray inkastao aan wax muuqaala laga duubin hase yeeshee ilowareedyo xogogaala ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la baditaaray markii uu faraska fuulayay aasaasaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani cabdiraxmaan ciro warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan inuu ka dhacay markii faraskaasi la saaray waxaana muuqanayay taswiir uu ag taagan yahay guddoomiyaha xusbigaasi xirsi cali xaaji xasan oo faraska ku haya cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro ayaa intii ugu badnayd waxa uu ahaa qurbajoog noloshiisa fardafuulkana hore xirfad ugumuu lahayn sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen tan ayaana keentay inuu la buubo sangahan uu halabsaday ee uu ku muujinayay dhoollatuskiisa hekaagaasxaabtaaaiyqaraabaaadao la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorhka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin daabiilhwlfudadiyaaaga maaliyaed